isaaquli yenba de waa deegaanka weyn la degay hoos umeynaan eeg jirin inaan hoos wax weegin abir inu sireerkii ugu madaxsanaa ayay lahayd ku beegay xirsi Cismaan bay lahayd ku beegay xirsi Cismaan waa libaax libaaxa habar dugaag oo dhanbuu idinka gudbay abir iyo dhulkan way iska tagtay binada anaga u badan midba sayri low santino meesha la yiraahdo gaashaam oo leh kutu tuulay xukunta boqol tuulo dhowdhow habeen iyo subraclaad ninku hiilka walaalkii buu ka daydaya soomaaliyeenu nahay haddaynu maanta istiinayni iyo haddaynu hore isu dulnayba niman soomaaliyeenu habar jacayl waxaan leeyahay hadalka maxamuud guulad waa dhab qaata baybaana nimar qolay wareysanaysay haddaan gurxashinay imika dadka aad runta ugu ma sheegno Sultan Rable oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo warbaahinta ugu horreeyay magaalada Burcad ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Sultanku waxa uu si adag u soo dhaweeyay hadalkii taariikhda ahaa ee uu shalay jeediyay Sultan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland. Sultanka ayaa geesta kale ka hadlay shirka qaar ka mid ah beelaha Soomaaliland uga soo xidhmay magaalada Burcad xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu ugu baaqay labada beelood ee wadaadiga deegaanka Cali Saahid in ay ilaaliyaan qodobada ka soo baxay halkaasi. Waa ka Sultanka oo ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale. Waxaan leeyahay qoladayda habar Yunis isaaquli yenba de waa deegaanka weyn la degay hoos umeynaan eeg jirin inaan hoos wax weegin Ciise Muuse Rama waxaan leeyahay nabadda ka dhabeeya nabaddaas ha shaqayso habar inuu sireerkii ugu madaxsanaa ayay lahayd ku beegay xirsi Cismaan bay lahayd ku beegay xirsi Cismaan waa libaax libaaxa habar dugaag oo dhanbuu idinka gudbay maroodigii shabeelkii waraabii intaba isaga idinkaga gudban ha isku toosinina libaaxa ha isku toosinina meeshaasi wanaagsan oo tulliimo leh u wada deganaada isaaq Ciise Muuse Rama ugu ilbaxsan buu ahaa ugu ceebta yar buu ahaa ugu goobnimada badan ugu sharafta badan buu ahaa in dhaweysa waxaanu dareensannay in gacanka ku jirto beri dhaweys waxaan tegay kilalka shanaad deegaanka degmooyinka habeen galxaj isku leeyay gaashaamayo daruuriye baan tagay waxaan tagay tuulo ku taala galbeedka gaashaamo oo raamaal la yiraah 16 barkood uu Ciise Muuse ku leeyay dal iyo dad toona idin kama sheegano waxa yeelaysaan sida wanaagsan in awal boo wadanaa leey gobnimada hayde la isu dhaqanayay wuxu dhaqada qolada reer Hargeysa adba colaadda Hargeysa kasoo afuufayse warkeeda ha qaadanina habar awal abtirsimada abtirsimada tiin deegaanka iyo nanfacana nimin garxajisaati markaa fahma yaan arrin dambe colaadda baalka laga hurinin hadii jaraala waxaa tiraadaan habar iyo dhulkan way iskaga tagtay binada anaga u badan midba sayri low santino meesha la yiraahdo gaashaam oqol ku tuulay xukunta boqol tuulo dhowdhow habar iyo subraclaad hadday tuulo walba 10 qoys ka soo raraan kun qoys bay noqonaysaa meel laali meel la daaqay ba heli maysan ha isugu yeerina qoladaad intaasaan leh reerka iyagana mar labaad baan ku celinayaa waxaan leeyahay war dadka hoos umeynaan eeg jirine inaan hoos weegin oo Ciise Muuse inaan hoos waliba weegin saaq kale way iska xignaa waa ka dhaweysanaa waxa weeyaan waxa weeyaan marka horena dee nimanku waa habar magaaday isku nay marka xigtana Ciise Muuse waa niman aynaan marnaba ayna debida ka yahay aynaan colaadin jirin xumeyn jirin aynu sidan awal ba wiilaashanaynay aynu ilaashano labada dhinacba hala islaashado waxaan uga gudbayaa waan jaaniskan uga faa'iideysanaya colaadda barigoon kelmad ka odhanayo shalayto waxa sida ay Soomaali wada daawatay hadal wanaagsan oo wax ku eola oo gobonnimo leh oo sharaf badan oo run ah oo daacadnimo ku jirta yidhi Sultan Maxamuud Guuleed miro inanka aan abtiga u ahay waxa la yidhi wax lagu faano inanka abtiga u tahay ugu qiimo badan ninka fiican ee muuqda hadalkiisu ee wax tara inan tayada dhashad markii uu oranaysa laafad ku raacaysa Sultan Maxamuud Guuleed sir buu fashiliyay in badan horana looga hadlay habar jacayl waxaan leeyahay hadalka Maxamuud Guuleed waa dhab qaata colaada cidba dalka colaada cidba idin gelinaysa yaan la idin gelin yaan la idin qiyaamin kursiga la idin ku ilaashanaya waxa weeyaan inamadiina nin baa laga hayaa la wadaada ilaahu qaar ceebta ceebtana naga horeeyay ceebtana naga meedha iyan ku weydiisan
احمق بوها دي وداد مهين احمق بوها موسى يانو نارتينا مدينة كوغري دقال كالكا كسو صعود كسو صعود ايه دو بغدركين كتاقن وحالا على ايه وحلقة فايدية مجفتو هذا الكلام محمود قولد وحديث قاطع كردقما دغن قلية نبطا قاطع ووناك وحا روحا ولوال بالاقا هي روالا روحا كلها مجفتو يدنك يورو البانتي لليياتي يدنك يورو البانتي لليياتي شلاي بارن مر قلي وريسنيسي هذان قرحان شنين من قطاتك عاد رنتا وماشا يقنو انتي حسبي قوضاني السوشر حي يمرتان نوم مرتدو هذا هذا القوم ما عطيسو ناد مرتيسو دي قرقيسو سو يتدو حكا دونيسو ان هاد رنتا وشي يقميسي انتي حسبي قوضاني ساق عاد بانو ويرا الى لنا هذا القوم غير لنا وانو شرحان وحن صنع لها وانا لو قبانا ابن ساسع عندنا قدوني سننكم نو وروحا تشوشي يوان لي دقيامين بان لها برشعلو ما انت رنتا ندين شيقيا walaal tinimadeenu xabada qura maaha xabada qura walaal tinimadeenu maaha waxa la yiri walaalka gariye gardaraba wiili markuu garta leeyahay gartiisa si markuu gardanayna qabo wixii halkaa ka dhacay suldaan maxamuud guuleed baa fashiriyay in operation uu ahaa operationkaasi waa shirqool iska ka digtoonaada oo yaan dalkeena la burburin somaliland wuxuu yiri نكي يودعها يروح على جهة ينبي على جهة يسكت دمن نيجي ناكل دمن هذا ماشاء الله هذا الله سبحانه ما أنت تلوين بوب بهانت أولاد لقوم محلين كره حبض لقوم محلين كره إن أنا أرن كامبر تنبح حبض لوردين إذا نا أولاد ذاك الدكتور ناتان نبت قلية دار بهانت كوب باقي أقعدتان أيان ندي كوب باقي يا ولا تني مدري إنه حوي المرة وهيل وواتي أنا تركه كوب على حراسنا ولا لا كوين ولا يجيب يسوق كرمني مرنا waxa weeyaan waa ismaqal na maqla na maqla anaga iyo dhulbaanta wixii idin ka xun anaga dhameeyna waan idin wada hadashiinana ogashay nabadaan u dhigayna waan idin ku dhex galayna markay qabsoomi waayaan ee dhulbaanta yiraahdaan balaayo ba maxan hala weynu sagayman laakiin nabadgelyo yar idin ku baaqayna adalka maxamuud guuleed qaata yara kalmad ka oranaya aad media ugu jirtay oo dadku soomaalida kala aad si weydiinasha warqoodii rashiix saxa ورمي دونات ورمي دونات وحويان نكو هيلك ولا كيبو كتاي تايا صومالي نوني هدين ما انت استيني ني هدين هري سود ليبا نما صومالي نوني انا سبخ يا لغو عيار مالين نما كا قوليها ورمدا ود ودا ما سبخ يا لغو عيارن انو نما عربا ونو ريبن هاشينو صوماليا صومالو نما هورتا عربتو كو ابتر سدو قولدا اين قولدا دارد waxay yiraahdaan waxaan may cumaan cumaan man ku soo jeedno arabaan inana عراق بين خسوا جدنا والبرتي هوري الفريني أيا عربت أيا دد بدن يلوه هيست إنه قاضي هوي يروح يرن كذي ما لبوا حبار شيء كنسان هين وعد إنا من كسر يجي كان الله أحمد محمد إبراهيم بقرة سي بي تي في برع ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوله هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سو قد لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121